I believe that waxaan aaminsanahay in tiknoolajiyadu ay leedahay dhinac fiican iyo sidoo kale dhinac aad u xunba waxaa jira dad janno ku shaqaysanaya TikTok iyo sidoo kale dad jahannamo ku gali kara bal qiyaas markaad dhimato maxaad jeclaan lahayd in ay dhex yaalaan qaar badan oo kamid ah walaalaheena ragga iyo dumarka laga yaabee inay dumarka ku badan yihiin ayaa aad ugu farxa in ay ismuujiyaan marka ay isticmaalayaan baraha bulshada iyagoo aan ogeyn in Nabi Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu inoo sheegay in ay iman doonto waqti ay haweenku doonayaan in ay ismuujiyaan quruxdooda ay tusi doonaan dadka si ay ugu qanciyaan soo jiidashada ay raadinayaan marka aad raadinayso soo jiidasho waxaad samaynaysaa waxyaabo nacasnimo ah waxaad diraysaa adiga oo dharka iska bixiyay oo isruxaya oo waxaad doonaysaa in qof walba uu ku yiraahdo wow aad iyo aad wax badan i tus aan aragno in aad ka tagi doontid dhaxal marka aad dhimato muuqaalkan waxa uu sii jiri doonaa qarniyo adigana xagee ayaad joogtaa waxaad la joogtaa ilaah sidee ayay tani kuu caawinaysaa walaashay sidee ayay tani kuu caawinaysaa walaalkay subhanallah are you are with Allah. How did it help you, my sister? How did it help you, my brother? Subhanallah.